السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلون تيوناك سندا وضياشينا كحيران يوتيوب كاما تلفزيون كا سمجعل ميديا كسو دوادا برنامج حساب برنامج كمان توحين كي ما نيا بيرت نبدا بحا مرتي واه إن ولا لقالية سلمر كاسنا فلنقيان لن كارما بلشدا إن بدنا استعمال سوشيال ميديا ونكلمهن لن كي وحواي وجامعة جاكرتا يسود كلا عد فتح أركا برنامج كنوا برنامج كي أريمة بلشدا سود وهذا وحواي باصهاي برنامج كنا يا جود قل دونا إنه حكوا بلا بدونا لن كي مدق حسود وين يا عد فتح إلى هذا جامعة جاكرتا إن جامع كورن بانتي قل كان كله نحو نقول دونا إن جعلك أري ما جعلك دل ده أنا أدو بحد وين هاي إن نن إن بدن نحوي سوشيال كسر حجروات هاي إن حق بدن كوك أري ماس إن ورن ورتدو وهرين إن وين ده هاي ولا كي سيد قروح ده بدن يا برامج كقروح ده بدن أد يجوا عزومتي إن أنا وجا هاد ليني أري ما كسر سن جعلك runaanti ani ahaan markaan ka hadlo arimaha jaceylka aad baan waxaan leeyahay ugu dheereeyaa oo qisooyin fara badan way igu soo dhaceen way soo mareen oo xagga jaceylka marka waxaan dhigi karaa khabiir dhanka jaceylka ayaa tahay marka wax walbana waa diyaar baan u ahay inaan ka wada hadlo insha Allah waxaan ku dhawaa janaalka sama jaceyl asxaabtan waxaan leeyahay janaalka kala kiciyo subscribe ka like wax walba insha Allah maasantahay aan u soo laaban doona adiftax arka ka waran jacaylka maanta xaaladiisa iyo jacaylada horumarka la bardhigo farqiga u dhexeeya adoon soo koobay horta jacaylka hadda jira iyo jacaylka hore u jiray oo waagii hore horta ani waagii hore goob joog maanan ahayn laakiin sida duqoyda iyo aqyaarta ee dadka soo maray ee nooga sheekeeyeen jacaylkii hore iyo jacaylka hadda jiro maadaama ay waayo aragyo fara badan ay ku nool yihiin magaaladan aan ku noolahay Muqdisho dad fara badan oo aan la sheekeystay oo iskugu jiran aqoonyahano iyo indhargarad jacaylka hadda jiro iyo jacaylka waagii hore fiican maxay yeelay jacayl hadda oo zamankan jacayl ma jiraan dhigi karaa maxay yeelay wax walba waxay iska noqdeen interest dan halka jacaylkii dadkii hore ama barasamaadka uu ahaa jacayl aan ku xirneyn interest ama dan kan hadda jirana uu yahay mid dan dana gaar ahaaneed ay ku xiran tahay simple intaasaa dhigi karaa yacni gabadh baa jeclaanaysaa ama gabadh baa ku jeclaatay gabadha adi ku jeclaatay dana gaar unbay kugu jeclaatay ama lacag ama quruxday soo gelaysa hadda qurux badan tahay dadka foolxun dhan meesha ka baxayaano hadda qurux badan tahay waa yacni simple way noqon kartaa marka kii waagi hore kumuusan xirnayn qurux iyo maal iyo dadka un muhiimadda waxay in la jeclaado qulubta kadibna iyo hadafka nolosha laga leeyahay owlaad iyo ayay ahayd laakiin halka kan maanta jacaylka maanta uu yahay mid aan intaasba lahayn waa tahay waxa sheegtay in aan jacayl badan soo martay adiga jacaylkaaga maxaa ku xulat wallahi horta ani jacaylkayga ama waxaan ku xushay maysan ahayn qurux maysan ahayn hanti muhiimadda ugu weyn main pointiga wuxuu ahaa waan isfahanay isfahankana waa waxa ugu muhiimsan waan isfahanaa dhigi karaa ayadoo jirta markeen la isfahmi karo jacaylkana oo noocyo badan yahay sidee aad u tiri jacaylka maanta interest waaye macnaha ma dhanka lacagta ka fiirisay mise arrimo kale ani ahaan mise guud ahaan ani guud ahaan aan ka hadlayay way jirtaa horta lama dhihi karo hadda zamankan jacayl oo dhan ma jiro laakiin jacayl wuu jiraa dadna si oo reality isku jecel yihiin dadna dana gaar ay isku jecel yihiin waxaa simbal waxaa ka dhigan kartaa beri horeeta ama beri sii horeysay nin baa buunda iska soo tuuray yacni ninka buunda iska soo tuuray gabar buu jeclaa gabadhii iyadana waxay u muujisay jecel u muujisay jecelkii markuu ninkan xadaaf ku noqdeena way ugu baxday qofkaana naftiisa ayuu khatar geliyay marka maaga hore ma jiri jirin qof jecel isku dilay marka ani waxaan ku doortay oo aan ugu dubanahay qofka waan isfahanaa dhigi karaa isfahankan wuu jiraa soo ma waa tahay waxaan jileci doonaa aragtidan waa aragnay cadiftaax arka cadiftaax arka markuu horeysa kusoo dhawaarta youtube-ka sama jecel media
كله يوتيوب كسم جعل ميديا مركا حكتنا وحاني لاي برنامج كان جعل ك أم سد وركا حالا جعل هذا جرا أم كوي هرا محيو كل دبيهين كله يرتا جعل دي هرا جعل هذا حدا وحبيو كل دبيهين وعني كوي هرا معنا لكن متك هذا جرا أركي جعل ك هذا جرا نوحواي ما أحمد جرا أما جعل لله سعكر أما جعل هرا قاتل ما وجعل كسلسان إن معناها قف كان أدي وجاب كذا وكوجا ما أنتوا كده وكجعلها وكاهلة كم مرمي هدي وسكر ما أنتوا ربنا وكجعلها كده دنتي سكر يوفر صدق تصلي لك هذا جعل مقسم مقسم ترتص قم جعلاتي أنا جعل وعيسام ري ومد جعل وان ودي لكن بريها عندما ما يأ فقرت إن جعل كسمرك هذه لا تترك هذا ما إنترست أنا معناه أجعلاتي من كودا معناها ما حكور هذه العق اللي عشان تجعل كمان تي إني هي جعله هوري كفيع كحني هاي ها أنا جعل كان جعلي وحاول العق أراعي لكن بلسي مركي دم بعنا ألف وياي وان لي جرسدي مركا وحاول قدر بيت اي قلت ارجع جعل قاوه هي ارجع جد ارجع جني قبرنين جعل لعك رعده وعين ما انت هل بدك راح قال لك اي سدوا وحا له قبر او نين جعلته اما جنين قبر العكسينس لو سيا ام بين نكون كرتها لو لو سيا بس نكون كرتها قبر يعني العكسينس قبر ده نينك اي جعشها وهي كقروح بدنتها ومدكوت اي الى ان قبر كا اذا كقروح بدنتها العكسين كرتو قبر اذا كقروح لعب كوسينس قلت مده كلنا اني كاوهنت اوكي قبرنا كاد اوين او دق كوس سوانه انه لعي كوسينه شافته كوسطوره والله سيا ولا مرك حدي كرا صاحبك انا كاوي ما كجعد مسناك اقروحنت صاحبه dan kada qaalaha markii la horto qofka oo ay qof oo aniga iga daaweyn oo ahay teeda kalta maxaa laha dhaqaalana uu hayay teeda kalta aniga qof yalka xafada kamid ahay markaas ay awgida dil dhaho banooni la dhaho ama loo meel aad soo adiga waxyaabo loo baado kaarka iyo hawaay keenal dejir laakiin hadda mal dhahan qof la dhigi karo waa qof marwa ila waatay in ee ma masiin asxaabta markala ee waxa leena asxaabtan ugu xiran ama la soo qabsaday waxa daawanaysiin waa samajacal media barnaamijkan waa barnaamijka arimaha bulshada todobaadkii mar aan soo qaadan jirnay isla markaasna ugu talagalnay in daawadayaasheena in ay bal aan dadweynaha aan aragto kula wadaagno hadba barnaamijka markaas aragno in social media lagu falanqeynayo ama lagu hayo todobaadkan waxa jirta arin oo arin jacaylka iyo laftikeeda aan wali ku jirnaay in nin afartiisa xaas een soo la soo galay isla markaasna barnaamijyada ku baahiyay sabab uu baahiyay waxa kamid ah lambar 1 inuu yiri barnaamijka waxa uu baahiyay een afarta xaas sawir hal mar inaa soo da galnay inaa tusna dadka ina ay tahay arin wanaagsan isla markaasna la sameyn karo dad badan ay hawada ka bixi karaan hadii ahaan kabad badan oo garoba ah ay yareen karto arinkaas oo kale oo si wax si raaci waliba yaa kabdhaha ay wiilasha sanadkan joog wadha wiilasha ayaa kabdhaha aad u badan hadii marka population marka la sameeyo percentage wiilki todoba gabar ku soo aadi karta arinkaas maxaa ka leedahay soo dhawaad iftaah horta jaamacay raali een lamaasan tahay arinta horta way jirtaa dadka la socdeen way la socdeen nimba wuxuu soo bandhigay afartiisa xaas een asagoo dhahaayo een waxaan faafinayaa ama aan dadka la wadaagaya in hal nin afar naag uu gursan karo arinkan ay macquul tahay aan horta markii ugu horeysay aan arkay ninka iyo afarti horta ninka waxaan ku arki jiray barnaamijyo oo wuxuu ka hadli jiray oo siyaasad ku saabsan xitaa mar wuxuu dhahayay calanka Soomaaliya hala bedelo calan kale oo aan lagu bedelo marka barnaamijyada aan kala socon jiray nin wuxuu aan wax kale aan baan tijibay marka ninkaas dan waxa arkay asi iyo afar sabab yani afar naag oo asa gadaal asa uu ka horeeyo afartiina ay yani gadaal ka taagan yihiin
marka ugu horeysa arkay waxa u maleeynaa ilmi shinuu yahay yani inuu asad dhaleen asoo dhaleen daahan ma kaartay iyo si markaas ha inuu asad dhala u meenahay gadaalda marka commentiyada wixii aad fiiriyay waxa arkay inuu qababa macquul ee noqonaysa waa wareesana amarka mugta sax u taayay ninka afarta xaas qaba iyo ninka aan afarta xaas qabin oo halka xaas qaba way kala duwan yihiin oo waxa fiican ninka afarta xaas qaba marka horta arinka way jirtaa dadkana siyaabo fara badan ay ugu falceliyeen ana marka commentiyada ugu yaabka badnaa akhrinaya mugta waxa arkay gabar baa waxay soo qartay kulaha gabdhaha afartan gabar marka indhood aan fiiriye kuwan kuwa oo fiyoomo ee ka macnaa way sixirayna taagantahay ama sixira leh macnaa ajiib wala yaabtay soo macnaha u soo dhaadhaciyay ha hal marji soo galan yani damir ki wixii yani ayaga ida dumar soo ma ida dumar dumarka badana in afar la gursadana ma ogolo afarta dan soo ha waxa kale oo comment kale aan la yaabay ayaa jiray commentigaasna wuxuu ahaa wuxuu leeyahay yar wiil baa soo qaray kulaha ninkan waa qasaaray ninkan waa qasaaray oo muxuu ka qasaaray waa afar nool xitaa ma aha kulaha afar asaaka qurxan camal u taagan yahay afar shidan hadii aan la macquul aan leed macquul ma aan u taagan marka barnaamijkaas wuu jiraa dumarkana badanaa ma laga dhacin karo marka waxaan leeyahay yaalo qaldin si sharm baa uri jir yaalo qaldin haan is qaldin baraha bulshada wax yaala waa mal awal waaye ee hadda kor waxa jirtay barnaamij oo kuwa cadayn aheyn jacla uma abdullah wa taqanaso uma abdullah iyo nin kale waxay ahaayeen laba mataane laba yaani lamaane ahaayeen ingiriiska joogeen dadkee macnaha barabagaandi ka dhaadhicin jireen marka way dhici kartaa afar nin afar xaas inuu hal nin goosado laakiin waxa dhici kara barnaamij kas meelo wanaagsana afar xaas iyo xaalada muqdisho ana ahaan waxaan leeyahay ana hal xaba iga badan bis ha halkeena way diin kartaa asigana marka afar muqdisho xaalada taagan marka mala maareyn karee la taa gartida awoodana leedahay wala horta afar xaas walow shariicadeena ay ogashahay in afar xaas la guursado laakiin aanay haween xaqada ka haween inta maba ka bixi karaan taaganaana hal xaba iga badan bis hal xaba isfahmayna oo ifahmayso taayga badan tal xaba da helo laakiin halkaas xabada igu xumaato ma bedela mid kale raadinaa laakiin ina iido ii joogto ina mid kale gursado meelo qurux badna laakiin mama Soomaaliya jirta oo dhahaysa qofka hal xaas leh wuxuu u dhow yahay Allah iska balnimo waxa kale arinkaas maamaha qaldan waay maxaa yeelay maamayaasha Soomaalida horta maamaha qaldan ka buuxa moqta dadku iska soo qaataan hal nin yani ninka hal xaas leh iyo iska bulo si isku mid ku yihiin asan u dhawdahay Allah si uu dhawaanay iska bulo xaaladiisu waa ogeyaa hada anaga kamid ama adiga maxaas maalada iska bulo mudido iska bulo anaga kamid ama hayno iska bulo xaaladadu ogeyaa iyo qof nin xaas leh oo gurigiisa oo markuu imaado oo lagu soo dhaweenaayo masuuliyadii waxay saaranta isku mid maana adiga karaan laakiin waxa isku mid qonqon karta nin hal xaas leh oo waxa jira maqaayad oo maqaayad saaran ninkaas waa leey kara marka iska bulo leh waa ma san tahay jaamac jakarta waxaan bilaawday dhanka waxa jilaaciya cadiftaha arka ee gabadha badan waxa jeeday videogaas ka falceliyay oo ka xanaaqeen xaas dhig karta sawto mana ay gabdhaas uga xanaaqeen muqaalkaas markii da arkeen ama ninkaasi afar si xasuusta sawir markii arkeen maxaa keenay inay ka xanaaqaan ama ka caroodaan oo ay ka bixshan negative message marka horta la dhaho genian afar xaas in la gursado waa ay wanaagsan tahay hadii la awoodo in macnaha la kafaalad qaado wax walba ay u baahan yihiin oo la sii karo inaad gursato genian way banaan tahay haddaadana awoodina halkaada xaas marka maanta nin asiga aan keliya wax hal xaba keliya wax u qaban karin afar wax muu qaban karo marka nin walba waxaa ku qurux badan yahay ilaan qofkan waa hal moogtahay laba qalbi ma lahan hal qalbi oo keliya wax xafidi kariya hal qof waa la noolaa kariya inay gabdho badan ay ka xumaadaan ee social media ay sawiradiisa ku sheergareeyaan isla markaasna ka baxshaan hadalla cara leh maxaa koos gariya isdhihi karnaa maxaa keen ninkaas waxuu ma sameeyey ninkaas waxa uu ma keenin ma sameyn laakiin taas waxay u dhigantaa maseerka qofku inuu macnaha qofku ka xun yahay oo kaantood maanta dhamo hadal haayo oo maanta dhamo wax ka sheego oo caayo taas maseerka u dhigantaa waa taa marka waxa leedahay waa ka maseeray
جكرت ما جعله مرتي ها قومين صلى الله عليه وسلم وحاكلوا جرتي انا ابي حتى افرق منه ما عصب ما مركي مركي هذه محدده فابها افر لها ابي ادو افرق وين انا افرق وما هن او غرسد ما هن ورك انا هرت وحا لي هرت هاشي هذا الله هي هاشي هرت هذا هلو اي وناك سناتو مت كلمه قدر كره بسوا ميزه سايقه بضبط ان ودبن افتح ارك محنوس وغبغبينسا waxaan ku soo gabagabeynayaa in maxaa la ninkaan dhahay aabahay afar qabay marka aniga adiga maxaa afar ku diiday marka la maxuu ku jawaabay jawaabantiis ma aanu qotin ana hada hal hal maana hala ay badan tahay xashaas ay badan tahay halkaas ay badan tahay xashaas ay dumar ka horta isku mid ma hada maanta adi xaaska aqabtid waxna ay ku naagsan kartaa waxna way ku xumaan kartaa soo ma laakiin dumar oo diin leh hada gursatid oo ku fahmeysa mar walba marka guri soo gashid xabiibi haaji lug dhaay biyaal u sii diyaarinaa wax walba kalkicinaa na kala ma haweesanis laakiin hada guri soo gashid guri isdhaxyaalo ilmihi oo dharki aa ugu tagto wataan iyo ha baalka ku qoracad maxaa la saxanka ku qoracad meeshii yaal iyo areewa nimiga daartii wa fikireyno waxa leedahay qoftaan ku anfacda barada ka gooy qof kale raasane marka aan waxa leeyahay awl macnaha miska galay guurka ma lagu dagdago xabad nadaafadeeda maasha Allah idan kal gacsan aarasanaano marka guursadana ma u furee brada adilaa afar ma guursay wajigaaga in afar guursay ogaanayo afar duulay isla oo baana oo aan kafaalad qaadi karo insha Allah adiga arjinaysa samax diyaar aanu tahay waa tahay in barnaamijkii maanta aan ugu talagalnay asxaabtina in la wadaagno markaasna ku saabsanaa arimaha bulshada ogana hadlaynaa jacaylka maanta iyo xaaladda sokortay halka maraayo waxa kale qayb qaadanayeen ninkii midig ee jaamac Jakarta iyo sidoo kale Cabdiftaax Arka oo ayaga ah bah in arimaha jacaylkana ku fara dheer sidoo kale in badan socialka ku jira social media hana in badan isticmaala isla markaasna ka warhaya tan iyo kulanti dambe saxaabta samaha jacayl waxaan leenaa tan iyo